وذهب الهوسي أي أصعدة تلي مهد عن باشي يتبوتاوي أو كسو وذكيدة مقالة الله سعان وضي حرون تقبل كسول محا كسو بحي شركي ديغان هوسات كودو أوي شاي كاسي ووشل قدومين ييقرات شامع قرات إسماعيل لغغانا أرنك صدي بربركا مقالة الله سعان وضي عاسمة قبل كسول وهايد يسيد أو كلي مقالو ينكا يريار دسمي أي كم التحي كالبايد يساحده waxa sidoo kale go'aamo culus laga gaaray Soomaaliland ay soo dhaweeyay dariiqa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isku xira ee oog ila laascaanood warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna wada hadalka u socda ganacsade Jabuutaawi iyo taliye Mahad Cambaashe iyo kulanka deegaankoodu yeeshay wada hadal midhadhalkii soo dhaweeyay ayaa u socda taliye Mahad Cambaashe iyo ganacsade Jabuutaawi oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool وحنا اي كمديهن قوري هوراتك ايو حال دورك ديگان كاني سيدا وين اندار غالتك اواح سيدا اوكا لانا عركا ايو اوچي دوين كاللغالي ايهاي قلالاساها ايحي سادا لغا عالو سيهال كاني ديگوين هوساتكو دا اوكولان دحماري ايا وحا اي سي وين وغار رنسادين وداد عيدان كغارن كچموريادا سوماري لان اسكو حدا او اي غايب كديگان تاسي او هوريو سو چيديي غرات چامع غرات عليه ان ودادا سيلا چارو سعيدن كسومالي لان لو كالقويو هادي اي سورتا قل نوات هاسي يشي ارين تاسي وحا قنفكا كودوفتاي غرات چامع غرات اسماعيل اساق ايو ديگان كيسا وحانا اي شيغين ما داما او مغالاد الله سعانود وقت غناني غعانو غجرين سيد او كالين او سو غاري خساري حوق لكاسي او اي سيد اي واسوكا بطا عدك تاي ديگان مدا كرينان اي غارسينين qalalaasaha halkani laga aloosay ay ku weydeen nabadgelyadeedii iyo quruxdeedii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana ay go'aamiyeen in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyo ku maro wadadaasi qaybta ay ka joogan si aanay iyaguna u waayin nabadgelyada iyo xasiloonida ay haystaan oo xiisada magaalada Laascaanood ugu soo fidin gobolka Sool qayb ka mid ah ganacsade Jabuutaawi oo si weyn uga soo horjeeday sidoo kalena wax uga tabanayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay ayaa taliye Mahad Cambaashe waxa uu ku qanciyay in si weyn loo xaal marinayo xaaladana la soo gabagabeynayo oo waqtigan xaadirka islaab xaadasho loo baahan yahay wada hadalkani oo meel wanaagsan maraya ayaana waxa uu foolka ku hayaa sidii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga saari lahaa ciidamada huwanta ah ee waqtigan xaadirka ah qaybo ka mid ah ku sugan yihiin iyo sidii ay isu laab xaadan lahaayeen dadka gobolka Sool u dhashay ee Soomaalilandarka ahi wixii ay tamanayaan looga xal marin lahaa sareeyo guuto Mahad Cambaashe oo dadaal xoogan iyo dhaqdhaqaaq ka wada gobolka Sool ayaa waxa uu ka gaaray guulo wax ku ool ah Professor Haaji Maxamuud Faratoon ayaa isaguna si weyn uga qayb qaadanaya isku soo dhaweynta iyo xal u helidda xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, استعمال كوركا خدمة لآنتا اي تري فري او كو سهلية انسا تحتا تشيري وغو الرأي اي ادل عقد رئيسو آن وح خدمة اهلقا قادم دهب شيل هول فوضايد يهاجة مالية دي